بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال ملك سودولة دعالة كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في يو برنامج كيني لما قابا حي جبوتي مانتا جبوتي مانتا وحنو كسوا قادن دونا لور الرموت ورنت مهيمة وحنو كهل دونا حالة دا سياسة ديد يدقالة كالسعودة جيسكا أفريكا وحنو كهل دونا سياسة دا هاي سخار دوفن وحي سيدو كالة اينو صوب بندق دونا وحياو بدن او بلشدة رير جبوتي رير يوتوبي reer Soomaaliya intaba ay tahay inay ka faa'iidaan barnaamijka waxa igu martiya oo aan shaashada ku cusbeen kaptan Umar Ali Hassan oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha sarsare ee dalka Djibouti kaptan Umar waxa uu ahaa aasaasihii ciidamada kumandooska ee loo yaqaan bir waxa uu muddo 2 sano ka soo shaqeeyay dalka Soomaaliya isagoo halka guulo badan ka soo hooyay Umar imika waxa uu ku nool yahay dalka Mareykanka inta uu soo bixin sida uu hadda kor inoo sheegay xaqqa iyo xuquuqdiisa waxa uu ku waayay isagoo difaacaya walaalkii dowliya sare Fuad kaptan wadi maqlaysa Soomaaha safi'an wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa ani wada salaamaya dadkan wada daawanaya way yahay kaptan Ayro kuma cusbiid marka lan kugu soo dhaweynaya bal marka koowaad inta aanu barnaamijku u gudagelin adduqaal waxaad ino sheegtay qoyskaagii arurtaadii iyo ooridaadii inay dalka Djibouti wali joogan sharciigana laga haysto xaaladoodu xagee maraysaa marka koowaad bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisaani yafqahu qawli safi aan badi maqlisa soma ahay alhamdulillaah caafimaadku haduu jiro in way iska wanaagsan yihiin dadkoogii ba dhex joogan dulkoogii ba dhex joogan in sidii baa looga haystaa in baasboorradii aan dhigtay awlaadeedii yareed saddexdii awlaad ee yareed in lacagiina waan bixinay in shuruudaadka dhan waan buuxinay lacagtii waan naga gudoomay waan soo dhigay bulaha bulshada rasiidkii ma aragtay inaan bixinay in 15,000 ba rasiidkii weeyaan saddex jeer min 15,000 waxa la dhigmaysaa adigu $300 in ka yar sidii looma siin baasboorka waxa loo diidan yahay inay dhulka ka baxaan marka hostage baa lagu hayaa laakiin dhulkoogii bay joogaan insha allahna dhulkoogu xoran doonaa way yahay intaan u gudagalo mar kale su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo dowliya sare Fuad weli waa xirin yahay dagaal badan ayaad u gashay sidaad sheegtay xuquuqdaada aad ku weyday maxaa adiga gooni kaaga dhigay inaad Fuad u hadasho wallahi fuad waxa gooni ka dhigay inaan hadlo de horta waxa weeyaan waa qof ibn aadan weeyaan waa qof muslim weeyaan waa qof reer Djibouti weeyaan waxa aan ka damqaday aniga anigoo sidii kale xuquuqdeedii aan xuquuq badan ma aragtay lagu joogsaday Djibouti taliyaha guutada marka aan ahaa caqabad fara badan oo kala kulmay ayaan marka u soo dhaafay oo laga qaaday si xaq darro meesha marka aniga sidii kale umur goosan oo xaaskeygii awlaadeeda la iga reebay aniga xaq u leh inaan xaqan keensado maadaama ay toobarkaygu ahaa toobar dheer markaan arkay de isagu xaaladda uu ku jira waxaan arkay de waa in la garab galo hadii kale qof mas'uulan ba qof la garanay haduu garab gali waayo wala dili naftiisa halis galay marka waa taasi weyn waxaan garab galay isku beel manihi isku qolo manihi laakiinse waxa weeyaan isku diin baan nahay ilaahayna wuxuu yiri walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun walaalkaa u heeli xitaa qofku haduu isku diin aad ahayn qofku hadii laga gardareen waana garab joogsatid way yahay waa kasii gudbaynaa waxaan u imanaynaa barnaamijkeena gundigiisa xasarado iyo dagaalo ayaa geeska Afrika ka socda xasaradahaasi waxaa jira meelo saldhigyo u ah waxaanu ka bilaabi doonaa deegaanka loo yaqaan Galbeedka City dhibaatooyin badan ayaa ku soo noqnoqday dagaalo iyo barakac dad badan oo maata ayaa ka qaxay bal meeshaasi maxaa ka jira arintaasi maxaa aas u ah bal halka ay nooga waran horta waxa saad ogtahay waa 2 sano hadda waxaan siyaasadda aan galay siyaasaddu waxa weeyaan waxay ka timid horta in dadka lagu simo weeyaan siyaasadda qofka siyaasiga wuxuu joogaa dadkiisa inuu matalo oo wax fiican inuu qabto
marka waxa weyn xiisadahaasi ee la isku haysta meeshaasi waan daba galay ee anigoona qofna u hiilineyn een waxaan u daba galayna waxay saameysay Djibouti waad ku ogtihiin een waxa ka dhacay waraabaley een sanadkii hore bisha sideedaad waxaa lagu maaragtay xasuuqay dad reer Djiboutiya oo ka dhashay qowmiyadda Afar social media-ga waan aragnay iyagoo la xasuuqayo dad shicib iska dhigaya iyo booliiskii loo adeegsanayo agaasimihii hore iminka la xidhay oo isagu frontada ugu horreeya u qori riday ayaa la hayaa marka waxa weeyaan qasab bay ugu noqotay inaan arrinka daba galo dhalinyar fara badanna oo Djibouti joogta oo aniga ay aaminsan ayaa la soo hadashay oo weliba beesha ciise ka dhalatay oo ay weydiisay oo taray annagu cabsi baana gashay Djibouti dad munaafiqiin iyo probaganda xooga ayaa socota waan fahmi laanahay waxa dhacaya annagu waxaas la koronay Afar Carab Suudaan qolo walba Djibouti waxaana soo galayna dad fara badan baana soo galay oo colaad sita oo galbeedka ka soo gala marka annaka wax ku waayeen hadal bay yiraahdeen maadaam ee siyaasiyiintii ee reer Djiboutiga ahaa ay fashilmeen ilaa maanta qof soo joogsado oo hadle ma jirto waana ognahay xiisaduna inay kacsan tahay waxaad arkaysaa rag siyaasi isku sheegaya oo reer Djiboutiya oo iska shirshiraya yaa oo dalxiis iska tagaya waqtiga loo baahan inay soo joogsadaan inay ka hortagaan fidnada inay raadaan war waxa weeyaan dhulku waa naga badan yahay way aamuseen marka anigu arrinkaas sidaasaan kusoo daba galay waxaan demata kameraga labaad weynoo noqon weyday laakiinse waan dhegaysiin doonaa barnaamijyo kalaan sameyn doonaa oo videoyaashan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed ummadda Afareed ummadda Islaamka ummadda Geeska Afrika ku nool walaa xitaa Ethiopia Eritrea ha noqdaan waa inay fahmaan in mashkiladdu xaggay ka bilaabatay meesha la isku haysto galbeedka city iyo gobolka ma aragtay state-ka afarta la isku haysto iyo state-ka soo ma aragtay dowlad deegaanka Soomaalida labada dowlad deegaan horta isma haystaan waxa is haysta waa Afar iyo Ciise meeshana waa in la ogaado dowlad baa ka jirta dowlad la yiraahdo Ethiopia ay ku nool yihiin 115 milyan oo qof marka waxa weeyaan waan dhageystay dhulahan la isku haysto waad xasuusanaysaa taariikhdii baa halowday sanadkan baahad Ilyas Xasan oo ka mid ah mucaarad isku sheega mucaarad baa isku sheeg weeyaan maadaama noqdo mucaarad beeleeda halkan buu soo joogsaday inta ma aragtay una isbedelin imika oo uu noqon ma aragtay dhuuni qaate halkan Airo TV buu soo joogsaday oo wuxuu yiri saddexdan degmooyin waxaa iska leh afarta iska leh oo dhul Afareed weeyaan marka waxaan dhegaysiin doonaa gabadh iyadoo halgamaya oo city ka halganta oo iyada afkayga ka sheegaysa inay dhulkan yahay dhul Afareed waxaan dhegaysiin doonaa oday oranaya annaku nabad baan walaalahayna Afareed kula nooleen waa oday odayaasha ciisaha ka mid a oo leh afartu waxaan kula nooleen nabad iyo barwaaqo ayaan kula nooleen waxa hooga iyo halaaga noo keenay waxa weeyaan waa rag la yiraahdo barbaarta city oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin fashilmay oo dhuuni qaatayaala oo ma aragtay damac halaagay oo faragelin uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah cadowga number one-ka geeska Afrika maanta qofna kama qarsoono marka waxaa la yiri isha mucalina dhagahana waxa weeyaan ishay dhagaha qofku wuxuu ku arko ayuu ku qancaa yowmal qiyaamaha waxa weeyaan qofku indhihiisii afkiisii gacmihiisii ayaa ku markhaati furaya marka xagga markhaatigii waxaan haynaa muuqaal iyo maqal maqalkii baan dhegaysiin kameragii labaad naga xumaatay laakiinse waad soo dhigi karaysaan kuu soo diri karaya gabadhani
waxay ku hadlayso gabadhani waxay leedahay dhageysta horta horta laba walaalo markay isgalaan diinta islaamku waxay sheegtay laba daa'ifadood oo suuratul xujuraat suuradda xujuraatka ayuu ilaahay ku sheegay war laba muslimiin hadday dhiigu ka dhex dhaco amba din uu ka dhex dhaco waa inaad dhex gashiin oo si nabada oo aad nabadaysiin kii gardaranna waa inaad u sheegtiin kii kalena inaad cafisiin sidaasi ayay labadu ku walaaloobayaan laakiin waxaad dhegaysan doontiin sheekha oo mashaayikhda beesha ka dhashay oo annaku aan moodayna inuu yahay sheekh u yahay ummadda oo dhan ee islaamka ilaan ummaddu waa ummadda islaamka oo afkiisa xalkuu kaga dhawaaqi lahaa inaa guddiyaal la sameeyo oo loo dhoofo meeshaasi oo cafar iyo ciise ay ku jiraan oo la nabadeeyo dadka wuxuu ku hadlay wax uuna hubsan isagoo runtii oo og wuxuu ku dhawaaqayaa inaa la dagaaltamo inaa cafar la iska celiyo inaa dhulkoogii laga qaatay waa mashkilad weyn weeyaan waya marka hayara dhegaysano waya soo daa dhegaysiin doonaa gabadhani ayaana dhegaysiin doonaa gabadh aada loo garanaya weeyaan dhegaysi wacan dhalahelena waxay ka tirsan tahay gobolka city gobolka city madaama ay ka tirsan tahay lagartay waaban garanayba tani cafad cundhufi cadeyti gabadha waxaa leedahay lagartay waan garanaynaa cundhufu cadeyti waaban garanayba oo deegaan kale hoos dhegaysaan mas-uuliyadooda ma hayaan balse tani shalay tole gobolka dheba tani cafad cundhufi cadeyti iyo gadmalu waaban eeg waxa weeyaan cundhufo cadeyti iyo gadmalu waa gadaamay xitaa garba ciise ma soo hadal qaadin gabadhaasi gabadhani waa gabadh halgamaaya oo la garanaya oo dadkayga u halganta marka waxa weeyaan qofku qabriga keligiibu ku dhaadhacaya beeshani dadkan masaakiinta oo aad iyo aadan ka xunnahay ee maanta dadka ay ku barakacayaan dad nabad iskula noolaa walaalahood ee cafarta ee diinta islaamka waa waxa ugu weyn qabiilka ugu weyn waa diinta islaamka ilaah baa lagu faray walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun waya si aan u fahno gabadhu ma waxay leedahay maxay sheegaysaa deegaanka ayaa iska lahay leedahay si loo fahmo gabadhu waxay leedahay deegaankani waxaa iska le cafartaa iska le oo maamulka cafartaay hoos tagaan ayay leedahay ina dhegaysiin mar kale marka waxay ka hadlaysa markii dan la helay lasoo warray waxay sheegaysaa dan la helay waan gartee dan la helay waxa weyaan waa dhulkeena weeyaane laakiinse gadaamaytu gadmalu iyo cadeyti iyo cundhafuucu maxaa cadeyti gadmalu waan dhegaysanaynaa isugu dhegayso city gobolka city madaama ay ka tirsan tahay lagarta waaban garanayba tani cafad cundhafi cadeyti iyo gadmalu waa ka cundhafuucu waa cundhafo cadeyti iyo gadmalu gadmalu waa iminka loo rogay garbaciise waxaa leedahay lagartay halkaasi waaba dhul cafareede laakiinse halkan kale maxayna ugu soo weerarayaan waayahay ku soco sheegaysa waxa weeyaan waa dan la helay weeyaan markaa dan la helay buu dagaal yar ka dhacay ahayd waxay tiri dan la helay gobolka soomaaliyeed bay ka tirsan tahe la gartay gadaamaytu waa meesha iminka garbaciisa sanadkii ugu dambeysay robagaadada la wado iyo cadeyti iyo cundhufo ayay qiraysaa gabadhan gabadhana aad iyaad baa loo yaqaana magaciiga saddexan waan ii sheegi doonaa gabadha waxaa la yihahdaa waxaan ka tirsanahay shacabka canfar iyadaa nagaga daran gadoode waxaan ka tirsan rooda daahir gadoode waxaan ka tirsanahay shacab waka rooda daahir gadoode waa gabadhaasi weeyaan waya ku soco waka marka iminka waxaan dhegaysan doonaa sheekha aan aada iyo aada u ixtiraamayay ilaa hadda waxaan ka leeyahay ka noqo maadaama dadku waxa weeyaan dadkaasi halkaa jooga innikaa indha u ah innikaa dhega u ah dadkani waa dad xoolo dhaqataa diin badan ma haystaan ma arkaysaa dadkani qurbaha jooga ayay daba socdaan ayay dhegaystaan ayaa hoggaan u ah ma ogtahay marka sheekh joohari weeyaan waxaan dhegaysano
إيكادي وحويا اللهم صل على سيدنا محمد دقيسي هو عن هذا ما يدلو ذلك عجيب وحعجيبة أضيقو الضلك هاي قلق بصدي أروح الكويانين تريد تورينا عفرت الكويانين وعفرت الدحيل هذا يتعال دينو لنا بوردن كورونا لها بلا ما حرام خلدا أولوين لكن دحلي اللي كنت هلا ودحلا اللي كنت هلا مركا شيخي وحو لي هاي وحا عجيب دولك هاقول لقاقات وحان جواب وقردقي إلياس وحالكني مدين وكعديي وعديمي اللي بعضهم كقبردان وادقي ستين إلياس وحالكني مدين إلياس حسن وكندا جوغا oo CTD ga ku jiray jiray oo maanta ka soo horjeesay CTD ga oo ku dhawaaqay dilkayga dilka waalidadeeda ee ku dhawaaqay umada Soomaaliyeedna waxa si weyn u ogaato waxaasi waxa weyn wax looga haray maaha ee mas'uuliyadeedana uu qaadan doona haday wax ku dhacaan ee waalidadeeda marka waxa weeyaan Sheekha Johar wuxuu leeyahay aan dad dhul laga qaatay wuxuu soo galay daraad ayuu video ga sameeyay halku ka qaboojin laha warran laha war ummad wa ummad muslimat wa walaal iyo abti weeyaan seenu nabadeena maya ku leeyahay dagaal weeyaan ka muhammad dad marka qasoon inaa dukbu dhaca fadhay oo dhulkaagi la haysto oo ummadaadi la xasuuqay marka wuxuu leeyahay sheekhu oo dhulkaagi la haysto oo ummadaadi la xasuuqay anigu waxaan ahay qofkii ugu horeeyay ee yari haduu xasuuq meesha ka dhacay ilaahay gacanta gardaran ilaahay ba ma aragtay in xaqeega iyo dambigeyga ilaahay ba ka jari doona annakuna waa cambaareenayna laakiinse waxa weeyaan ma dhicin baaritaan duwaliya baaritaan dibadda ka yimiday baaritaan dowladda Ethiopia ka soo baxay oo oranaya halkaasi gadaamaytu waa meesha garba ciisaanka loo saaray dad baa lagu laayay 400 qof baa lagu xasuuqay labadaaba waa ka weynay meesha waa dowladda weeyaan 115 milyan waa dawladda labaad ugu weyn geeska Afrika waxa weeyaan siyaasintii ee reer Djibouti ee halka ka dhashay maxay sameeyeen faragelin bay sameeyeen anagu CTD hadii aanahay waxaan nari war dagaal haduu ka dhacay walaalaha tihiine waxa weeyaan dawladda Ethiopiana waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah uga jawaabto anaguna nabad baan isoo direyna laakiin siyaasinta beesha ciise ka dhashay anuu aad iyo aad baan maaragtay ugu xunyahay maanta inaan baali waxa ka sheekay marka ka hadlayna dadka walaalaha Ciise masakiinta ma waxa ka hadlaya waa baash meeshay ka quruntay ayaan ka hadlaya siyaasada okay waya si aynu oga sii socono kaptan aynu u fahanno bal hadii aad wax kale haysan dhageysiin waya wuxuu yiri marka dalkeeni iyo xasuuq oo dhacay marka waxaan jawaab uga dhigay Hassan Sheer oo la garanayo oo siyaasiya oo ka dhashay reer Djibouti oo baash Ciise oo Djibouti Toos TV bu jawaabta baan uga dhigay inuuna meesha xasuuq ka dhicin horay intay soo duushay 400 qof ee halka deganayd garbaciisay inuu leeyahay waa la iska garanayaa taa oo nin jaay dadku ma aha oo dadkaagii la laayay marka waa ka uu jawaabay wuxuu leeyahay in anaku jaahiliin minni 400 qof ina meesha lagu laayay ma jirto video baan hayaa video baan soo dhigi doonaa dadkii garbaciisa gadaamaytu oo gaariyaal lagu guray oo laga qaaday meeshii iyakoo nabadaysan video gaanaas bulaha bulshada uu dhex yaala marka sheekhan ku sii soconayna hadalkiisa meelkii lama hayo xasan waan isku noo beesha cafartii aday soo markay structural is dilaan dad iska dilaan bal meelka beesha kala qaadata ma jirto 400 qof oo meel halkii geeniya dadka baadiyaha cafartii halkii geeniya waa ka magaaladii dadkii maadarka ka soo barakaay marka hadalkan aad maqlisiin waa videoga tusaysa gaariyaasha oo lagu qaaday ummadaasi waan ku sii soconayna dadkii baadiyaha cafartii qorqoon dhisitay ee bilow qaysanay baa laga booray kamarad oo looga dhigay inay tahay maxay ahayd in cafartii uu kusoo duushay ma ahayn iska garanaya waa anigii horeba sheekeynay yarkii uga iska garanaya wixii oo gudahaaga lagu dhex jiro ayaa xalgu aqbal siiyay oo aad ogolaatay inaad miis fariisato marka wuxuu ka leeyahay sheekha wuxuu leeyahay inaad miis fariisatiin ma waa inaad dagaaltantiin marka halkana waxa ku xigta waa Hussein Buux oo kamid ahaa madaxda ee ma aragtay hoggaamin jirtay qolada ma aragtay jabhadaha
beelaha maaragtay ka dagaaltami jiray een deegaanada nimka la isku haysto oo waxa weeyaan conference ayuu ka sheegaya 2012 Hussein Buux si fiican baa loo garanayaa wuxuu ka mid yahay madaxda imika ee gobolka City joogta wuxuu sheegayaa dhulkan inay dhig ay ku qaateen afkiisi buu ka sheegaya videogan waa la wada arkay wuxuu leeyahay deegaanadan oo dhan dhig baan ku qaadanay oo xoog baan ku qaadanay adoo raalliya captain runtii codka qaar si fiican looma maqlayo marka haddaad soo koobto ujeedada aad ka doonaysid si aan uga gudubno qaybtan videogan codkan ugu dambeeyaan dhegaysiinaya oo uu yahay odaygii oo leh annagu nabad baa iskala nooleen walaalaheenu barwaaqaan iskala nooleen wuxuu sheegayaa marka sababta dadka dhaliyey ma aragtay dagaaladan amaam allahina in la isla xisaabtami doono xageer laga dhintay daraartiina lagu daray afar nabad baan iska kiiliyan iyo logayan waxay joogen buusta dilil ayaabay joogen haddii qofla naga dira dhagar baa qaadan yaa nebi iyey baa tiraay raggii halkaa boorada taga xunee dhoo kale garbaha kusoo qaaday barbaad baan nahaye dharka calanada sitay marka waxa weeyaan videoga waan soo dhigi doonaa saan uga gudubno odaygan waad maqlayseen oday dhaqameedku ka mid yahay marka waad maqashay baan u marayaa wuxuu yidhi waxaana ogay oo na dilay waa dadkii barbaarta waxayna la yimaadeen fidmad ban la yimaadeen oo cafar nama maamulayso marka calankii dowla deegaanka ee cafareed baa lagu gubay cunda fuuco oo iskula noolaayeen cafar iyo ciise halkaasi bay fidmada ka timiday wayahay wayahay qaybtan si aan uga gudubno run ahaantii arrintan waa arrin u muuqato inay wax badan u baahan tahay in la hufo oo wax badan laga fahmo waan kasii gudbaynaa waxaad sheegtay captain inay jiraan siyaasiyiin hurinaya colaadaha halkaa ka socda siyaasiyiintaasi ma kuwa dowlad deegaanka soomaalida u dhashay ba ma reer jabuuti ba waa iyo waxa weeyaan waxay u badan yihiinba labada dhinacba weeyaan jabuuti ha noqoto amba ha noqoto dowlad deegaanka ma aragtay halkaa soomaaliyeed beesha ciise ka dhashay waxa weeyaan siyaasiyiinta ee jabuuti hadday bilowgiiba xoogga dul saari lahaayeen inay ay nabadeeyaan cafar iyo ciise mar hore ayaa arrinka la dhimin lahaa waxaad og tahay inaa carta lagu qabtay nabadeyntii soomaaliinta ee 4.5 ka soo baxay maalakari waa inaa cafar iyo ciise laskugu keeno inaa carta laskugu keeno amba meeshay doonto ha noqoto amba tajoore amba jabuuti amba inaa halkaa loogu tago dan uma jirto siyaasiyiintii baa dhuunay qaate noqday qabiil baa ka dhaadhacsan waxaa ka dhaadhacsan damac baa ka dhaadhacsan dhul aadna lahayn markaad doonis inaad xoog ku qaadatid markaana dadka kale ee dhulkooga ay dhacsadaanna aad qaylidid oo aad tiraadid waa la ii dilay oo sidaabaa la ii galay oo 400 oo qof baa layga dilay oo aad soo dhigtid un qoraal aad soo dhigtid dadkii la dhintay lahayn oo la xasuuqay lahayn qofkii iraadana ma isnabadeeya dhulkanna waxaa iska leh dadkaabaa iska leh cadow baa loo arkaya waxaa la leeyahay ninkan cafar buu raacsan yahay marka waxa weyaan runta inaa loo sheego weeyaan dadka dhalinyarta reer jabuutina taariikhda ma garanayaan anigu intaan ka soo bixi jabuuti taariikhda jabuutina ma garanayn waxaan garanayay cafar soomaali iyo cafar iyo soomaali iyo carab inay ku nool yihiin soomaaliday ka mid yihiin ciise ciisaax gadabursi laakiinse hadda brobaganda aad iyo aad u foolxun baa socota waxay brobagandada nabadda u yeedhi lahayd
waxaa ka farabatay propagando dagaal ku baaqisa propagando ma aragtay cunsuriya oo Djibouti ka dhigatayba inuu inay qabiil quraata leedahay. Waxay u badan yihiin dad aana ku dhalan Djibouti, waxay ku leeyihiin anigoo Ethiopia ku dhashay Djibouti waan kaa leeyahay buu ku leeyahay. Waa awowga iyo mucooda Djibouti ku caasan ayuu ku leeyahay Djibouti anigaa iskale. Djibouti reer Djibouti baa iskale. Marka waa dadkaasi weeyaan siyaasiyiintii ee nabadayn lahaa dadka. Waa aniga ku sheegay CTD-ga markii aan sameynay. Xisbiyaasha waaweyn ee raggaasi hoggaaminaya beesha Ciise ka dhashay, halkan baan ka cadeynayaa qofku qabriga keligii ku dhaadhacaya. Way iska diideen. Waa 2 sano waxaan u yeernay inay la fariistaan oo xal u helno. Mushkiladda ugu weyn waa Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka isaga ma aragtay raacsan. Waxa hoog iyo halaag iyo dagaal ku xukumay dadka ma aragtay galbeedka. Waa sidaa weyn. Marka waxaa ka naray sidee ninkan iskaga qaadanaa, seen iskugu tagnaa, ilaa hadda raggaasi ma hayno. Taasi halkaa iska dhig. Xiisadda maanta ka daagan waa adiga arkaya galbeedka oo la doonaya Djibouti oo la leeyahay ciidanka Djibouti maanta ciisa u badan 4 ha la gumaado, kuwa kalena haddee dhaqaaqana ha la gumaado. Sheekadu halkaa bay gaarsan tahay. Ilyas Xasan waa soo dhigay isagii oo leh annakaa u badan maanta oo annaka difaaci oo amnigii aan ku xasuuqno. Waa wax cajiiba. De qofkii siyaasiga reer Djiboutiga ahaa doona inuu matalo reer Djibouti inay maanta soo wada joogsadaan bay hadda yaraadaan waryaalaha naga joogsada, war ummadda ha nagu dirina. War reer Djibouti waa dad midaata weeyaan, ma jirto waxba lagama hayo. Okay, wayahay gabagabadii baynu barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddii xiisadu sii socoto siyaasaduna ay noocan ahaato, waa maxay Djibouti, saameynta Djibouti ay ku yeelanaysa maxay tahay? Waxa weeyaan anigu waxaan uga hadlayaa wax kale maaha. Waxaan arkayaa, waxaan uga digayaa wax foolxun inay dhacaan. Lacag badan baa la geliyey, wayna dhacday sanadkii hore iyo sanadkan. Waraabeley, Bekaduz, Randa, Tajora, Yanguri, waa Djibouti dhexdeeda waxaa lagu gubay, lagu laayay dad 4 oo reer Djibouti. Waxaa lagu laayay waa Argosi wixii city ka dhacay. Marka wixii halkaa ka dhacay wayna khuseysaa haddeed. Ilaan siyaasadda ma aragtay nifaaqa munaafiqnimada ku jirta ragga siyaasiyiinta ee reer Djibouti isku sheegaya ayaa nagu qasbay, maadaama farageliyeen maalintii ugu horreysay sheekadii gadaamaytu ka dhacday Garba Ciise. Maadaama farageliyeen nin walba uu soo qoray inuu xasuuq dhacay iyagoona ma aragtay proofkii ahayn, maadaama farageliyeen dowladdii Ethiopia ayaa nagu qasabtay maanta inaan hadalno ciisaha inaan badbaadinaan doonayna, reer Djibouti inaan badbaadinaan doona. Marka dhalinyartii ila soo hadashay kabtanow, war waa fahmi laana ciisana waa ka dhalanay. Waxa kale arrinku waa sidaa weeyaan, waa laga gardaran yahay raggaasi, laakiin 4 waxa kale waa walaalihiin. Dee siday walaal u noqdaan waa inay u qirtaan beesha Ciise wanay tiraahdo dhulkani waa run, waa dhul 4 ee hasla noolaano. Waxa weeyaan adduunku waa 2 cisho weeyaan, walaal baan nahay. Dee dadkii sidaa oran lahaa sheekh iyo jaahilba waxay noqdeen, iskumid bay noqdeen. Waayahay kabtan Cumar Cali Xasan, waxaa tahay nin in badan kasoo shaqeeyay ciidamada militariga Djibouti Soomaaliyana muddaad soo joogtay. Barnaamijka saan usoo gabagabeyno, dhowaan niman Al-Shabaab lagu sheegay ayaa Ethiopia soo galay, adiguna gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne ayaad joogtay, taariikhda iyo deegaankana waad garanaysaa. Maxaad inooga sheegi kartaa nimanka Al-Shabaab ee dhinaca Ethiopia soo galay maxay yihiin, maxaa ka jira arrintaas? Wallaahi waxa weeyaan, horta waxaan salaamayaa ciidamada halkaa joogta, walaalahay halkaasi anagu qoladii guutadii ugu horreysay loo diray heel walaal la urneeyay ayaan ka mid ahaa. Waxaan xukumeeyay marka hurinta labaad ciidanka la urnayay gurmadka degdega ayaan ka ahayn markii hore. Alxamdulillah, Beledweyne baan degneen, Bole Burdena waan ka furnay Al-Shabaab. Marka horta farmaajo ka dhaadhacay xilka waddanku waxa weyn ciidankii sitaya weyn buu yeelay, oo Al-Shabaab
إن الله ترترى لقود يا لقود دواء هاس يا شيء وحي مدي حسن شيخ محمود أيام مدي إن سياسة دي ويسير بده شيء وحنوجنا إسماعيل عمر جيلي وفرماجو إني مارك تسكسو هر جيدين إسماعيل عمر جيلي ودي دنا فرماجو فرماجو يو أبي أحمد يو السياسة فوركي وحي رادين جيس كوينا نبضينو نيكا نبضا أخطر كأهنا وإسماعيل عمر جيلي ويا مركا محوس سمي حوق بو جيلي سافر ماجو لكا قادمش هادا محالة بلابي وحالة بلابي إنا ما عركتي إن نبضو إني ديبو أسو نغطو هورتا تاوغو هرسا وحي كاي ما نسا واعي دمدا أمني كسوغا يا إي أميسو أنا أقول ما هو حسن شيخ ويان وحا كدن بي هادا لكن سي وحا ويان أنكم مركا عن جوغني بلد وين ملكا عن ديقنا سوقا حولها وحا نبح الجرني وحا ليرادو إن إلالين أيا نبح الجرني إلا ما لوغ ديلو إلا ما فير فير مرمر وحا سوتا بسن جرني هلقن لكن سي إذا ما دي نقدم بي أوردن oo annagu dimaaragtan xoreenay dhulkii oo aan dhisna heroyinkii waxay noqdeen ciidamadaasi inay yimaadeen oo halkaasii uu mushaharkay ku qaataan $700 oo $300 waxaa goosanay general zakariye waa 2000 oo ciidan 600 oo kun buu goostaa oo jabada u gashada marka ciidamadu hadii ay difaac ku jirtid oo fadhidid al shabaab ku dawus oo soo abaabuli oo dhul buu heli oo tay uu heli oo dakhli buu heli لكن أنا كم فريسة جرني هذا يجر وان دقاق جرني دقاق قابا جوك سري تاسي واكو ويان طلباتنا وحا ويان فرقلين وحا كل إسماعيل عمر قيلي سيدو خلخل او قليو جيسكا أفريكا إثيوبيا سيدو او خلخل يو حال كاسي تي بي ألف تسيدي ديب أبلا متو أبلا وضا ما عركتي ويركي مركا وحان leeyahay ciidanka amisom shaqadooda haday ka soo baxaan 400 iyo 400 guutooyinka ee ma aragtay in region kaste waxa leedahay in guutooyin baa leedahay anaku waxaan ahayn central region baa leh gobolka jiraan ee hil walaal hadii aan ahayn saaku sheegayo waan dhaqdhaqaaqi jirnay xitaa waxaan gaarnay inaan balad weyn ka dhaqaaqno inaan daadacno oo aan xoreyno halgan oo buqda loo yaqaano inaan qabsano bulle gurdi oo ana la socdo hurunta bulle gurdi inaan xoreyno 120 km taasi wixii ka dambeeyay jalalaqsina markii dambe waan xoreynay oo jidkiiba isku furnay ilama muqdisho wixii ka dambeeyay mishanadaasi ee amisomka ku dhaqaaqday waa laga joogsaday way marka ma waxaad leedahay inay imika al-shabaab Itoobiya soo galaan oo isbalaariyaan ciidamada Amisom ba kaalintoodi ka soo bixi waayay masaasa ujeedadaada waxa leeyahay ciidamada Amisom ka gaabiyay okay wayahay gabagabadiisan barnaamijka aan u soo gunaanadno waxaad sheegtay oo kale ciidamada Djibouti ee hil walaal ee jooga gobolka Hiiraan General Sakariye ayaa lacag ka qaata tiray lacagta la siiyo bal halkaasi inoo micne maxay ka dhigantaa lacagtaasi waxay tahay askarigii $1,000 ayaa u qorna askarigii inuu qaato $1,000 baru malaya oo dollar laakiin $1,000 haddii uu yartahay ayaa u qorna amba han noqdo taliyo guute taliyo horin taliyo koox taliyo unu amba askari dable han noqdo waxa weeyaan $1,000 moosku wada simneen wada fiican tahay mushaharkii Djibouti iyo $1,000 kunkii dollar askartii oo dhan waxaa loo furay account ayaa loo furay accountkii loo furay lacagtii halkaa ku soo dhacaysay kunkii dollar $700 un baa ciidankii loo soo shubay $300 waa laga goostay 2000 oo nin baa joogta $300 u geey waa $600 wuxuu jeebada ku ridanay talabaad waxa weeyaan gaadiidka amisom waxay tiri gaadiidka anaga bixinayna ku dhaqdhaqaaqaysiin general zakariye uu iska diiday wuxuu yiri gaadiidkaygi baan iska haystaa kiradeeda bixiya gaadiidkii waagii la geeyay ayaa weli yaala gaariyaashu waxa uu dhaqaaqi laayihiin wuxuu diidan yahay inuu bixiyo filtaradii lagu bedelayay gaariyaashii dee ma aragtay wixii ma aragtay lagu dhaqdhaqaajin lahaa
gaariyaashi nus oo nusa ma dhaqaaqi karayaan markaasi waa halkaasi ka qurantay wayahay baaqa ugu dambeeyay aad u direyso bulshada walaalaha ay ku dagaalamaysa deegaankaasi iyo reer jabuutiba iyo soomaalida ku maqlaysa waa maxay waxaan horta hal minitka waa soddon second baan u maleeyaa waxaan doonaya inaan dhegeysiyo soomaalida dadka geeska ku nool afar ha noqdaan waxay doonaan ha noqdaan carab ha noqdaan dadka geeska ku nool inaan u sheego gardarada jabuuti ka joogta nin oday weyn oo jabuuti dhex jooga oo u baaqaya colaad baaqa ka dhex baaqaya jabuuti oo leh sidaabaan u galaynaa afarta oo ninkiina soo doontaa sidaabaan u galaynaa lama qabanayo oo midnimada la ilaalin lahaa jabuuti gudaha laguma ridayo laakiin nin dhallinyara hadduu somalilan ka hadlo waa are suleymaan oo uu cambaaro ismaaciil cumar geelle gebile baa lagu xiday imkana waa lasoo sii daayo maba hadli kareeba barkhad cabdulwahaab cali cudum waad garanaysid adisaabab ayuu ka hadli jiray uu hadli jiray un bes runtuu sheegi jiray saddexda af buu ka hadli jiray soomaali afar iyo carab iyo faransiis afar halkaabaa laga soo qaaday gudaha lagu riday laakiin odaygan ee jabuuti ka dhex hadlaya lalama sheekaysanayo bal dhegeysta soomaali baana ciisa ka ahay ciisaha dowladiisa weyn adaab baa la yeelani waayo waana lala shaqayn waayo soomaali baa difaac u ahayne difaacaa soomaalida u ahay way garan weyde ciisana na yidhaa dalka iyagana xaggana lagama soo gali karo xaggana lagama soo gali karo soomaaliyay waxa weeyaan laba sanadood baa nafteeda u huray soomaaliya oo alxamdulilah dad baxana xaggay kaga dhintay soomaalida waxaan ku leeyahay abaal sida iyaduna abaal nagu leedahay oo nagu caawisay jabuuti waxaan leeyahay hadday wax u qabanaysiin walaalihiina ciise iyo cafar waa inaad ogaatiin nin walba xaqiisi wanaadsiisiin kitaabka waxa weeyaan kitaab xeera iyo kitaab kale iyo dhaqan maaha kitaabka anaku wana xukumaadiyaan islaan nahay waxa weeyaan waa kitaabka ilaahay weeyaan caza wajal wuxuu leeyay ilaahayna laba walaal hadday isgalaan kala dhex gala kii gardaran u sheega inuu gardaran yahay ka kalena laga gardarnaaday xaalkiisa siiya labadana si walaaltinimo iskula noolaada ka dhaha marka anigu baaq halkan uma joogsan inaan ciise cambaaray halkan waxaan u joogsaday inaa dhalinyar ciise ah inaan u macneeyo leesh maalin dhaweyd baan xaflad tagay oo qoomiyadda cafareed qabsatay mar horena qoomiyadda etiobiyaaga waan tagay qoomiyadda soomaaliyeed waan tagay waxa weeyaan waxay yidhaahdeen kabtankii sanad kasta ayaa la dhigaa ma aragta xafladdan waa cafaar day baa la yidhahdaa gadabursigana maalin dhaweyd canada waa adiga og waxay xaflad bay ku sameeyeen marka waxay yidhahdeen kabtanku waxa weyaan waa nin qabiilaysta maya anugu nin qabiilaysta miyi marka waxaan leeyahay reer jabuuti dhallinyarta xaafadahaas kula nooshihiin xaafadaha qowmiyad kastaa ku nool isgacmaha isqabsada xaafadda quraata la adeegsado waa balbala leesh balbala tobanka sanadood ugu dambeysay anugu markaan yara balbala bannaan bay ahayd dad fara badan baa gobolka city laga soo geliyey haba iska noolaadaan dhulku waa dhulki ilaahay moogtahay laakiinse halkaasi dadka xaggaa ku nool iyo dadka jabuuti ku nool way kala duwan yihiin dadka reer jabuuti waxaa ka dhexeeya reer jabuutinimo ayaa ka dhexaysa halkaabu markaa ismaaciil cumar fitnada ka abuuray marka waxaan leeyahay ismaaciil cumar geelle weyn mashkiladda raggan siyaasiyiintana ee fashilmay ee ma aragtay siyaasiyiinta ummaddaa hor jooga ilaahay wuuna weydiin doonaa haddii aad wax ku baaqaysiin culamo haddaad tiidiin waxa weeyaan dadka brobagandada ee magaca ciisaha baabiinaya ee caayaya dadkan oo dhan ee iminka raadiyoyaasha furtay ee soo joogsanaya habeen iyo dharaar tiro male ma arkaysidna mid oo u dhaadhacaya halkaa oo le qorigan u qaadanayaayo walaalaha ciisahan la garab galaya waan dhimanay waa been ma jirto halkan buu koofigiisa ka cabayaa gaarigiisiibuu wadanayaa dadka masaakiinta xoolo dhaqatada ayuu ku dirayaa walaalahood bal ka waran dadkaana waa gacan ku dhiiglayaal way noo qoran yihiin waxa weeyaan waa cukaar t v waxa weyaan waa kartiila t v waxa weeyaan waa bare buux wacays waa samatar jaamac way badan yihiin waa guulaal weeyaan waa aare weeyaan nin u dhaadhacaya halkaasi oranaya dadkaygaan u dhiman ma jirto nin $100 u diraya ma jirto nabadda wax ka macaan ma jirto runtana waxa weeyaan waa tadaweyn doonta dadkeeda marka soomaalidu hadday dadku dhex galayaan cafar iyo ciise cafar waa laga gardaran yahay
عيسنا وحا بابي واسماعيل عمر قال لي اسماعيل عمر قال لي وحا او قراده انه عيسى وبابو ورق سياسيين تاع 12 اقل متليا ويان الهي نبداها كسو عليا وان لينهي وحا ويان ان الهي هفاسي با لينهي رق نبدونيا الهي ها كسو سار بيش عيسى او رنت جعل adiyad baad ma soo tahay inta aan ku soo afmeerina barnaamijkani Djibouti maanta oo marti inoo ahaa kaptan Umar Ali Hassan oo ka tirsan salaakiisha sare ee dalka Djibouti dhamaan dadka ku jira onlineka kuwa soo gali doona waan salaamayna sidoo kale inagu hadalno Aero TV waxaan baaq nabadeed u direyna dadka walaalaha ee halka ku dagaalamayo waxa kale oo baaq u direyna siyaasiyiinta jacal in uu dagaalka sii socdo geeska Afrika dad badan iyo qoomiyado badan baad degan in la walaaloobo barwaaqo lagu wada noolaado ayaan ugu baaqayna kaptan aad iyo aad baan ku salaamayna wa alaykum assalaam